kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka wararka maanta ugu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo sheegay in guddoomiyaha aqalka sare uu gali doono tartan adag isla markaana ay jiri doonaan musharaxiin kula tartamaysa kursiga aqalka sare xilli dhawaanahan si aad loo baadigoobay musharaxiin kula tartansa kursiga ugu sarreeya aqalka sare ee dalka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo lagu eedeeyay in uu ka cagajiiday dib u bilaabidda wadahadalladii u dhexeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo kadib wadahadallo isxigxigay oo guuldareystay ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ruux shacab ku dilay bartamaha magaalada Garoowe xilli ay galbinayeen Saciidani iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo walaac xoogan ka muujiyay in doorashada dalka dib u dhac weyn uu ku yimaado mar kaleeto xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena imikiyaatana u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa 8-20 bisha 9aad sanadda 2020 haddii ay taa markii kuugu horreysay ood soo booqatid janaalkeenna lawna subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share gareynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraaneyna wax walba oo dalkeena dib u celin kara aynu ku bilownay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi lagu la tartami doono kursigiisa Ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi lagu tartami doono kursiga uu ku qoran yahay oo markii horeba kaliye uu ku qornaa inkastoo ra'iisul wasaare ku xigeenku uu sheegay in la waayay cidii markii hore ta soo gudbinaysa ee la tartamaysa Cabdi Xaashi haddana waxa uu sheegay in odayaasha ay markii dambe u soo gudbiyeen musharax kursigaas kula tartamaya musharaxa lagu magacaabo Saciid Cumar Xuseen ayaa kursigaas kula tartami doona guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi balse dhowaan warbaahinta waxaa ka soo muuqday shakhsiyaad dumar ah oo ka cabanaya in loo diiday inay u tartamaan kursiga Cabdi Xaashi Cabdullaahi doorashada ayaa waxay ka dhacaysaa xarunta afisyoone oo amnigeeda si weyn ay u adkeenayaan ciidanka Amisom iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya kursiga uu haysto guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa dhawaanahanba waxaa la baadigoobayay shakhsiyaad kale oo loolan adag kula gala maadaama markii hore taba uu si adag kaga soo horjeeday ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar laakiin dhawaanahan ayay xaaladu isbeddeshay kadib markii ay isku soo dhawaadeen Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo sidoo kale taba ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka waxaa soo baxay in ay jiraan shakhsiyaad kale oo loo diidan yahay inay u tartamaan kursiga aqalka sare isla markaana warbaahinta ka soo muuqday dhawaanahan kuwaas oo ka cabanayay in looba diidaba inay u tartamaan kursiga waxaana warbaahinta qaar lala wadaaga xoga ah in aysan jirin cid kale oo la tartamaysa guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi arrintaas oo loo arkay inay tahay mid dana gaar ah laga leeyahay shakhsiyaad gooniyana ay wataan kursiga guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa uu muuqda mid u xiran isla markaana uu doonayo inuu mar kale ku soo laabto waxaana xilligan garba siinaya xubno badan oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo xilligan xiisad adag ay kala dhexaysa madaxweynaha dalka doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa soo martay xaalada adag waxaana jirtay inay aad isku hayeen guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaan xilligaas lagu eedeynayay inuu ku dhinac yahay madaxweynaha Soomaaliya halka Cabdi Xaashi Cabdullaahina uu ku dhinac yahay dhanka midowga musharaxiinta mucaaradka laakiin dadaalo badan oo la bixiyay ayaa ugu dambeyntii waxay suurtageliyeen in labada dhinac ay ku heshiiyeen doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa ka gaabinayay inuu dib u bilaabo wadahadalladii u dhexeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo sida ay noo xaqiijiyeen ila wareediyada ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa si adag waxa uu xilligan kaga cagajiidaya inuu dib u bilaabo wadahadalladii u dhexeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo maadaama dhowr jeer ay guuldareysteen madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu marti geliyay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan isla markaana doonayay in dib loo labada hadallada u dhaxeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo xilligan xiisadooda ay maraysa meeshii ugu sarreysay sida ay noo xaqiijeen ilaa xogogaalka ah madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa mas-uuliyiintaas u sheegay inuu dib u bilaabi doono wadahadalladii u dhaxeeyay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo laakiin ma uusan qaban waqti toos oo dib loo bilaabay wadahadallada waxaana taas ay keentay shaki weyn uu ku aadan inuu ka cagajiiday madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor wadahadalladii markii horeeta uu garwadeenka ka ahaa Axmed Cabdi Kaari Qorqor hogaamiyaha
جل مدوك وامد كمدا شخصيات كوغو مهمسان اي صاحيب بدا دولة مدحوينة جمهورية صوماليا وحانا مركي وغور ريشي خلاف كان دح دحادين تلب اللابة مدحوينة دولة قبلات كوفر قلبيت كاس ومركي دنبكا قوستي انو اسكو كان الرئيس الوزار روبلي يسيدو كلم مدحوينة فرماجو وحونا ديب وغول لابت ديگان ديسا وحانا بدل قدوميها بارلمان كصومالي محمد مرسل شيخ عبد الرحمن كاس ويسن اسكو دي ان لغو قنعي لنا عوال بطا بشادة او قبو وحاس ارنتو اي نغطي ميد قول در ريستي كدبنا احمد عبد كاري قورقور ايا كولان كي او دنبيدي وحا او كون نغضي ميد نتيجة لانا وقت كاس وحي كدنبي احمد عبد كاري قورقور ايا مركلي تلقى دلبدي انو بلابو وده هدالده وحانا حلقان اسبوع كدو اي تاميد لغا دلبني ان وده هدالده او ديبو بلابو لكن جواب صح ايا لغلا ايا مدحوين احمد عبد كاري قورقور او كو ادنقور تصيد صح دلو بلابي وده هدالده او دحي مدحوين اي رئيس الوزارها xisadda u dhaxaysa madaxweynaha dawladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid xalkeeda la waayay isla markaana baadi goobkeeda ay ku maqan yihiin mas'uuliyiin badan oo dawladda ka tirsan waxaa jira xubno badan oo miisaan culus ku dhexlay dawladda Soomaaliya isla markaana ku hawlan sidii loo damin lahaa xisadda xilligan ka dhaxalaysan madaxweyna farmaajo ra'iisul wasaar Roble taas oo soo bilaabatay xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyay ra'iisul wasaar Roble waxaana xilligan jiray in dadaaladaas ay marayaan meel wanaagsan qaar koodna rajaynayaan in dhawaantaan ay soo bandhigaan in mar kale la isku keenay doonmiiska wada hadalada ra'iisul wasaar Roble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa jira dhowr goor kulamo lagu heshiisinayay ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo oo natiijo la'aan ku soo dhamaaday iyadoo waxyaaba sababta u yihiin ay qayb ka yihiin qodobada qaar oo ay ku dhagan yihiin ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo waxaana kulan kale isku keenay doona isla markaana lagu dhexdhexaadinayay ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo uu noqon doona mid marka hore laga soo baarandago qodobada qaar oo mid walba uu tanaasulka ka sameynayo waxyaaba qaar ayaa hadii laga tanaasulo waxa guul gaari doona wada hadalada laga dhexwada ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyay in doorashada dalka ay dib u dhac mar kale ku timaado xilli uu sii kordhay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaar Roble siyaasiyiin badan oo miisaan iyo maqaam culus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed isla markaana qaar kood ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha ee sanadkan ayaa cabsi xoog leh waxa ay ka muujiyeen doorashada dalka in mar kale dib u dhac uu ku yimaado maadaama uu sii xoogaysanayay khilaafka culus ee u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaar Roble isla markaana gaaray meeshii ugu sareysay waqtigan siyaasiyiintan ayaa qaarkood waxay tilmaameen inay cabsi xoogan ku haysa in doorashada dalka mar kale ay dib u dhacdo isla markaana ay dhacday in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya muddadeeda dib loo sii dhigo iyadoo aanan la gaarin batii madaxweynaha waxay sidoo kale sheegeen in arrintaas ay aad kaga gaashaamanayaan isla markaana xubnaha ay quseyso ay qayb ka tahay beesha caalamka ay u direen codsiyo kala duwan oo ay ku dalbanayaan in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka tan iyo markii uu soo baxay khilaafka culus ee u dhexeeyay ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa jirta cabsi xoog leh oo ku aadan in doorashada dalka uu saameyn culus ku yeelanayo khilaafka ka dhex qarxay ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo waxaana arrintaas loo soo beenayay maadaama qofka hore u socodsiinayay isla markaana dhaqaajinaya doorashada dalka uu ahaa ra'iisul wasaar Roble isla markaana uu galay dagaal xilligan doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan waxay noqotay mid soo martay marxalado kala duwan oo aad u adag waxaana xilligan ay joogtaa meeshii ugu habooneed isla markaana ugu hagaagsaneed marka la eego marxaladihii ay ka soo gudubtay laakiin walwalka ay muujinayaan siyaasiyiintan ayaa waxa uu qayb ka yahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo ilaa iminkana ma lagu guuleysan in xiisadaas la damiyo oo labada mas'uul lagu qanciyo mid walba inuu tanaasul sameeyo beesha caalamka dhankooda waxay wadaan dadaallo xoogan oo lagu socodsiinayo doorashada dalka isla markaana looga ilaalinayo in dib u dhac uu ku keenay khilaafka culus ee u dhexeeyay ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo haddii khilaafkan uu sii socdana wuxuu noqon doonaa mid guud ahaanba dalka oo idil saameyn ku yeesho oo aanu ku ekaan doonin doorashada waxaana saameyntiisa laga cabsi qabaa inay gaarto dhaqaalaha iyo amniga dalka oo ah labada ugu muhiimsan shacabka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxay qabaan rajada ugu ballaaran oo ku aadan inay meel mari doonaan wada hadalada ra'iisul wasaar Roble iyo madaxweyne Farmaajo la isku keenay isla markaan lagu badbaadinayo dalka iyo dadkaba sidoo kalena doorashada dalka ay dhici doonto isla markaan lagu qaban doona dhammaan maamul goboleedyada iyo caasimadaba weliba iyadoo lagu wada qanacsan yahay dhammaan asaamileyda siyaasadda iyo dowladdaba ay raalli ka yihiin madaxdeeda ugu dambeyna ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa toogasho ku dilay ruux shacaba bartamaha magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ay dileen qof shacab ah oo dumar ahaa kadib markii ay rasaas ku fureen gaari ay la socotay oo rakaab ahaa ciidamada dilka geysa ayaa ahaa kuwa gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaana goorta uu dilku dhacay ay galbinayeen sida la sheegay madaxweynaha oo dib ugu laabanaya caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe dilka ayaa ka dambeeyay kadib markii gaariga ay saarneyd gabadha la dilay uu dhexda u galay kolonyo gaadiid ah oo la socday Saciidani waxaana rasaas aan loo meeldayn ku furay gaariga ay la socotay marxuumad Maryan Axmed Caato oo ah gabadha la dilay ciidanka madaxtooyada Puntland madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo socdaal ku maray deegaanka ka tirsan maamulka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland
إهلاد مرحومد لدلايا سيادة كيغاها لدعادة دان وحاينا دالبادين إن عدالد لوه لدلك مرحومد مريان أحمد عاتو ويكو إيديين إلا لدى سعيدانين كدن بيين مقالد قروي حرون تمام الكبدلان وحا مر بادان رساس أي فرين عيدان كأمان كأي وحييلا إسوغو جرت لمشي داوع كسو غارت داد ريدا أون وحبا قلبسان إسلام أركان قوب تكو سوغنا إنتا سينا داو ديال وحا كودان وركو أدك داوني سين جانال كورار كمانتا واتكو ما سنتين لسعود كيني لسانقات كينا.